madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Madobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo ay ka mid ahaayeen wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobe u qaabilsan Soomaaliya James Iswaan, wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Mandera, safiirka midowga Yurub Tina Intelman, mas-uuliyiin ka socda safaaradda Sweden iyo Norway iyo xubno kale. Kulankani ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa xubnaha ka dhiman aqalka sare, taas oo gol xaar u noqon karta bilowga aqalka hoose iyo dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe ayaa sheegay in wasaaraha garab ugu siiyo shaqooyinka horyaala, taas wax badan ay ka tari doonto shaqooyinka socda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ku baaqay in xal laga gaaro arrimaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug si ayna caqabad ugu noqon shaqooyinka muhiimka ah ee horyaalan dowlad goboleedkaasi Galmuduga. Waxaan aad u soo dhoweynayaa anoo kelmaddayda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historigii ama taariikhdii horey u soo jiraysay inay sideeda usii socoto. Waa nagu dhibaato maanta annagoo taagan almost dowladda taaramkeeda ay hal sano ku dartay inaa haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalinba hor imanayaan iyadoo kuwii hore dab u lanahay. Waxaa aad iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta kasoo korodhay Galmudug ee Ahlusunna iyo maamulka Galmudug, taasina aan u aragnay inay caqabad kale tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaha maanta lagu kiciyaa ma noqonaysa xal, qayb kama noqonayso. Arrintaa Galmudug in xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya sistemka dowladnimo ee jira. Maxamuud Aad, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.